بوق حوغن ايا هريه كالفدiga بارلمان كجمهوريه دا فدرال كا سوماليا كدب مركي لو قيبية اجندها مانتا لوغو تلقلي ان اي بارلمان كو كوضا هدلان وربحن ارنتا سيلو حريرتا وحا مغالا دا مقدشو مركا لكا صدري محمد حسين داعد kalfadiga todobaad kulankiisa 22aad ee golaha shacabka Soomaaliya waxa maanta qorshuhu ahaa in horgeeyo sharciga dambiyada galmada la xariira waxaana xildhibaanada ay maanta diideen in kulanka uu furmo markii gudoonka golaha shacabka Soomaaliya uu dalbaday in la ansixiyo ayadaha buuqiisa waxan farbadan ayaa ka dhashay waxaana xildhibaanada ay ka soo horjeesteen sharciga oo hore lagu qeybiyay maadaama ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka sida ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya gudoomiyaha kuxanka koobaad ee golaha shacabka Soomaaliya Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in loo ansixiyo laakiin kadib buuqa ayaa halkaasii hareeyay ajenda waa istaan oo maleen aad ku maas aanu ansixiyo ajenda aad ku maas oo maasinta ajenda aanu la ansixiyo maxaa ka qabteen sheega أجندة هذه تنتهي وحاجة رأيها الضوان كانت عن أجندة وحلو تنتهي كان مصامة السينة هنا قدومية قدومية السينة هنا حاوة qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay sharciga ay soo gudbisay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya kaas oo ciwaankiisu yahay sharciga dambiyada galmada la xariira waxayna sheegeen in dhibaato weyn ku yahay diinta Islaamka wajiga badan tahay caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaadan ka jiro nin aroosa naag aroosta balaayo kale isu tagta qashin iyo quran baa ka buuxa annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonaa waay waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa la midka aba sharaacada islaamka ayaa qeexaysa muxuu ahay oo ku qoran tahay marka in maanta ajadaha aan diidno aadan ugu faraxsan waxaan u yimid inuu yahay daroogada timid inay tahay mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi laakiin sanadihii u dambeeyey 9 kun waxa u darnaadee waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah saqiil ma dhihi karno kufsi ilma saqiil oo lama jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasayta lagu xakameeyo aniga xalay markii aan arkay shalay galab markii argoor gaabo baa la soo diray waxaanu qoray aragtidaydii buux baan u diray buux baan naga soo gaaray buux baan u diray aragtidaydii waxaana igu soo jawaabay golaha askale micnaha magaca inaan hagaajiyaan doonayo aragtidayda weliba waa idiin sheegayaa fartaa waxay iga dhacday madaxweynaha koonfur galbeed ayuu gaaray intay iga dhacday yaa soo qoray uu yidhi aniga buuxiyaan moodaha adaa soo qorayaan ku yidhi ma ana fiirin kabacdi aan fiiriyay waa idiin sheegayaa waxaan u diray in laga bedelo dhinaca galmada oo la yidhaahdo dembiyada ka dhasa sinada iyo kufsiga sidaasaan u diray mobaylkayga ku jirtaa wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxaa horey loogu celiyay sharcigan waxaana xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya qaarkood ay sheegeen in xilligan aysan u cuntamayn inay meel mariyaan sharcigan maadaama dhibaato weyn uu ku yahay diinta islaamka maxamed xuseen axmed rtn muqdisho